barnaamijkan ayaan caawa waxaan ugu dabaaldegaynaa oo nagu gogol furaynaa oo dadkani caawa halkan usoo fadhiisteen sharaftiyo wanaaga leh. maalintii calan soomaaliyeed laga taagay waddanka soomaaliya oo ku aadan 26 June iyo maalintii 1 July oo soomaaliya xornimada ay qaadatay. intaa wadayaal caawa barnaamijkeenna ayuu dadka joogaa aysan kala dhicin ayaa dhinacan waxaa fadhiya aabihii soomaaliyeed fanaan ma dhihi karo abwaan ma dhihi karo al ustaad axmed naaji sacad. marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhoweyneynaa SNTV iyo halka aynu fadhino oo quruxda badan. dhinacaas waxaa ka fadhiyay yuusuf yare oo asna ah abwaan soomaaliyeed oo maasha allah caawa si qurux badan barnaamijkan uga qayb qaadan doona. dhinacaas kale waxaa fadhiyay maxaa la dhahaa khaalid naaji sacad oo sida magaca aan ka dareemayo ah axmed naaji sacad walaalkiisa maasha allah. dhinacan waxaa iga fadhiya oo kaleeto cabduqaadir bile loo yaqaano waxaa halkaas fadhida sucaad ismaaciil oo ah abwaanad soomaaliyeed oo baraanburka maasha allah iyaduna caawa naga dhergi doonta. waxaa halkaa fadhida iyadanoo calankii soomaaliya ku nashqadaysan shamse maxamed fuud oo ah abwaan soomaaliyeed oo maasha allahu mahadu ha ka gaartay gurigan aad arkaysaan iyo baleyskan aad arkaysaan quruxda ka batay oo calanka soomaaliyeed iyo dhaqankii iyo hidihii ku sharaxday caawa nagu casuunta haddaynu nahay SNTV shamse waan kaaga mahadcelineynaa. marka kuwaad aada iyo aada waxaan u malaynaynaa sanad kasta 1 July halkaan aan iskasoo xaadiri doonaa sababtoo ah meeshaan saan u qurxan welimaba arkin bo maasha allah waan kaaga mahadcelineynaa. marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa axmed naaji kusoo dhawow. anigu runtii waxaan waan yaraa waadaas markii oo halgankii leegada oo markii leegada swir halgamahayeen ayaa waxaan ahay arday baan iskool talyaani baan dhiganayay iyo af carabi iskool laga dhigo iskuuladanaan ku dhashtay aniga iskuuladanaan ku dhashay iskuuladan waxay u dhaweed xisbiga leegada anagoo 14 jir ah iyo 15 jir ah waxaan tegi jirnay xisbiga leegada waxaan qaadi jirnay heesii xornimo doonka soomaaliya oo xorriyadda lagu dooni jiray oo af carabi xataa lagu heesi jiray iyo af soomaali lagu heesi jiray haddaa darteed inaan laba eray kaa maqashiyeen waa kaa maqashii doona heesihii leegada oo intaan calanka la saarno heesihii xornimo doonka aan xisbiga leegada anagoo arday iskuulkaana laga wada jiray intaysan imaan ragga horseedka ama madaxda intay khudbooyinka bilaabin annagaa horta dadkii soo heesaasay ku imaan jireen bal aan ku maqashiyo in yaroo ka mid a taas waa taas tan kalena waxaan qaadi jirnay waataan dadka mar kastana aan dadka ku gogaabino qabyaaladda yacni waxay maaragtay dhibkeedii ay leedahay waagaasaan soo bilaabnay aan ogaay aleegada yaqaan jira waxaa la dhihi jiray kani waa cadoon kani waa ugaas waa inaan ilownaaye kani waa cadoon kani waa ugaas waa inaan ilownaaye abtirsiimi iyo qabyaaladi waa inaynu tuuraaye abtirsiimi iyo qabyaaladi waa inaynu tuuraaye hoobalay hoobalaay soomaaliya ha noolaato kanna waa qaadi jirnay markaan kaas haddana qaadna waxaan ku soo gabagabeyn jirnay heesa badan waxaa joogeen marka fanaaniin kale odayaashii hore
سيدي قاسي روكال رقوا وين وما ركتي الله نعريسته وحي قاضي جيران يسكر كبعض حنقصو قبقب يجري ما عليه مساري وياني مساري وياني الشذي على الكنان عورني ما عليه مساري وياني وين أنت أنتم ناي ودرتي حرية دارت وين أنت أنتم ناي وين شعبك او قرعنا قرطان هرني وي قبني مد وين شعبك او قرعنا قرطان هرني وي قبني مد وين شعبك او قرعنا تولي قبيل وحين نوما ترى إلهي توفيق ده نقتوسيو إن وادع إن يدي رجلين تبا إن وأنا كاجم حد علينا إن عاو مجال هذا لندن أيان سكوي ما نبرنامج كان قروح ده بدن نينا لو ذا بنوم الدسو مالي مل والبق ويكجو بضع فهدونك وردن كي يوم ملك صبا هديت هاي ومضى سو مالي هذا وردن كونول يدافع دونكم حاده لهذا عاو
dadweynaha dowladba maxaad ugu hambalyeyn lahayd maxaad ku buubaabi lahayd maxaad kula tali lahayd adoo ah aabihii soomaaliya aad baad u mahadsan tahay walaal waxaan anigu mar kastaba heesheyga waxay u badan tahay guubaabo iyo wacyigelin bulsho yaa marka waxaan ummadda soomaaliyeed aan u sheegayaa khaasa dalka aan ku dhalanayo ka nimid yaa guud ahaan dalka soomaaliyeed oo dhan inaan la is walaashado oo waataan heesta kusoo gabagabeynay toltol iyo qabiil waxay nooma tale eebow nagu toosi towfiiqda aamiin ilaah nagu dhiga taaset ayaa loo baahan yahay haddana meel wanaagsan bay imruusaa arrimaha soomaaliya dowladda waan ayagana inta madaxda madaxweynaha iyo inta kale la shaqaysa oo dowladda ah iyo xildhibaanada iyo shacabka soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan inay maaragtay isku duubnaadaan oo muujiyaan isdhexgalka bulshada walaalanimada ay muujiyaan sidaan hore soo aragnay walaalayaalow inay dalkii noqotaan rabnaa waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar ayaan idin rajaynayaa haddana meel wanaagsan bay arrinta socotaa sidaas ha lagu wado ha loola shaqeeyo dowladda iyo madaxdeeda iyo shicibka ha isdhexgalaanoo ha iswalaashadaanoo sanad guuradii loodhi oo wanaagsan iyo ciiddaa isku soo aadi iyo ciid wanaagsan kulli caam wa antum bikheyr dhinacigan midigta waxaa fadhida sucaad ismaaciil axmed oo ah afwaanad qaran oo caawa iyaduna dhinaca baraanburka nagaha qabtiri doonta sucaad marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena quruxda badan iyo s n t v aad iyo aad baad maleynaya u mahadsan tahay waan dhowahay balse laakiin hal odortaan yar baan sheeganayaa anigu mihi afwaanad laakiin hal abuur baan leeyahay waa sidaad intaad adugu isku qortay annaguna qadarin baan kugu dahay marka afwaanada annakaasaas kaaga dhinay sidaas annaguna kugu qadarinay aan soo dhowaayaynu ku leenahay caawa ummadda soomaaliyeed ee dabaaldegaysa 26 juun iyo 1 julaay iyo iidda oo weliba raacsiisa maxaad leedahay waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed xamido ummadda soomaaliyeed waa la gurayaa ee ha iskarato aad iyo aad intaas baa ku filan hadalayaan filayaa aaskuuga inaan la hadla dunya maadaama ay maanta tahay maalintii uu dhashay waxaan rabaa inaan isaga la hadlo aniga uga mahad celinaya shamse foode iyo odaygeeda guriga inagu macsuumeen iyo martiqaadka inoo dhigeen anigoo aad uga mahad celinaya soomaalina u sheegaya inay ku daraan historigaas shamse iyo odaygeeda iyo cunugeeda maadaama ay sida calankii noogu soo dhaweysay marka idinku aad iyo aad u mahadsan waxaan soo diyaariyey tix aad u yar laakiin tilmaamaysa waxaan shalay ahaayo waxaan maanta ahay waxaanse la hadlayaa calanka soomaaliyeed waad ogtihiin calanku wax nool ma aha oo wax mayd ah laakiin binisbaali anigoo kale wuu noo nool yahay weligiisna lagama dhibanayo qof kasta oo wadani ah oo soomaaliya calankiisa wuu nool yahay wuxuu ka dhintaa qofka wadaniyadu ka dhibatay ayuu calankiisu miid ka noqdaa ilaahay waxaan ka rajeynayaa ummadda soomaaliyeed inay kulligood noqdaan dad wadaniyiin ah oo dalkooda iyo dadkooda waxtara balse aan idiin bilaabo maxaan caanayo hoowciba harooya naagu habsaday war maxaa caanayo hoowciba harooya naagu habsaday ciroolahano hooyayiyo hoo caydigiyo haween war ciroolahano hooyayiyo hoo caydigiyo haween maxaa ciilgahade caalo horyoganahay qabaan maxaa ciilga hadeecaalu horyoganaahay qabaan oo isiiya sharaftii maxaa cidda loo kuga riday maxaan caanayo hoowcedee
العذمي قارين ورما حي على يهو عرين العذمي قارين ما حال عيلو ضدك هايقي عبوريين ما حال عيلو ضدك هايقي عبوريين ما ذو عذا الشوشامي السي عذيه قويل موحو عيده يا بيه دغيها عمبي أنا ما حي عورا دذيذي عفليين ورانا ما حي عورا دذيذي عفليين وغيري غسوه ما هاريه عاوه ما غدربان يوغيدا روغلي يوم حي ما ردوه نيان إلنا غيدا حوغلي يوم حي عوذو باها غيين وقال تالي يوم حان عاشكين يا وقال تالس يوم حان عاشكين يا ويسي شرفته يوم حان عودهون يا والعود كي يقوى قال الرقان عزيعاني العود كي يقوى قال الرقان عزيعاني يا الله عسيقي مركب عليه عوصه نغدا عرور تانداري هيا هنوي عهاري نا عرور تانداري هيا هنوي عهاري إن باين تايمه رو عرار عذا غوير نا إن باين تايمه رو عرار عذا غوير وحي عيما ذوقو چران وعسكوه الكيورب وحي عيما ذوقو چران وعسكوه الكيورب أما الرقيه أيان عودوه نيا وكوه عذوقا هيقا قوه يانو عبان أيا إعسيق مرلبا هذا اللوه عوصوه نقدا ويسيقي مرلبا هذا اللوه عوصوه نغدا كوي عانا هكسوه نغي ما هم عذر نا كوي عانا هكسوه نغي ما هم عذر يغيده يا يكبر باري قوخ العوا يغيده يا يكبر باري قوخ العوا يا سي يا على يوعدك هاي قمغل اياك عاسي يا على يوعدك هاي قمغل يوه يا عبنا هاي سوي انه عارون يوه يا عبنا هاي سوي انه عارون والله وضعهم كنه تمضعيه الكباحة الله وضعهم كنه وخوتا مدعيه الكباعة يالو رقعها وانشيره عواي كعان يالو رقعها وانشيره عواي كعان وعود كيقان دهون يا عوين مغلان ورغسوما هاريه يدبان عورينا يا نعيري غسوما هاريه يدبان عورينا يا الرجيقي غسلها يا هنمان تدوخونا يا وحان عرفيه ربا عدكين ومارا نوحان عرفيه ربا عدكين وفرا وعوالي نو سري يان كدو خديا وغيري غسوم هاروين بانو عورينا يا غيري غسوم هاروين بانو عورينا يا يا الله العود دين مر لها العرشي قتكتا امين حلا بوركو وحو كاسو سارة وحا أدريميسو وقلبي قادم جو
أن مرك أب عرني سو سو صاري سو مرهاس ميل فوق تعبنا أي وودن كيات كفي كتاب موحك عريسي يا ذرك تاب محاكو تاب تمرك أب سو تفيس خفبو وحبا إلين وريجي قلب جيس أنا أذبح مصن تاي لكن شيء اللي هذا وودن يطع قف كست أمير عريا قف كست أمير عريا أو صومالي هو وطري قفكم مركو الدنيا هاي ميرنا وعريه توحو حسوسنا يا وانا وحو كالقرنا يا وحا واناكسن يا وحاحن باقو كالتلمانسن بكوس مسكحديسو وحايلة ذا يوحسو صار هادا كهر هادا كويس تسوري هادا كهر وحان كلاكول مي مقالة ذا أمستردام قبر سوماليات و المتشايني سوضتا مركزه انتان ايجي وحان كويل ولالو من سوماليات باطاي مركز سيغو ترها وكسان كوري إلما ما ديكات علي مركز سيغو ترها وكسان حقيق اوضا لواتن سنكور ويوحان كالديا حقيق اوضا إلما مركز سيغو سوماليات ما جين كرتيد سوماليات وكو مقل دميان كواني هانا جين وضن كيغو وان كويلي وحايا هيد سيداتان مركز ورين ترسوغي يوهفو فايساي سيبين كايشان اين ترسوغي يوهفو فايساي سيبين كايشان ورسولي خادر دومار كونين كهالي يوسا خارانتاي غربا سنغابورا رو سو سيبا اغمار ساداي ولين باسيري قوهو دا درس هوابان لبادو سيدا وسابادا توهوكيو نسبة ساكينة وكندول وسحارة عرب تقاها أربعة بيكس كساري وسلوين إيباداها غاربة كسيب تيسورة وغربة سوغة ريدي السلسينة كتشاري وإن باسيلي قوهودة وبهاتكو ذا سوخور وخيرين غربة سوغي أدارو وبصو ميوخو لاقين ورسو ماري سيري الباي ودما تسيوه وحدا أدي أدي أنك أجمع هالعلينا سعاد إن قبل هذا إن ملك السلطان أي أو أتقو عبرتي درين هذا مدة سو ماري إن لو ذاكت أنا جرنا لو ذاكت إس إن تي في وكا قدم هالعلينا إن أدي أدي أنك كلنا مرلا وادي مرسي تحسدو أدي أدي بدو ما سمته ولا أدي أنا بدو thank you يوسف مرحبا وحوسو وينينا إس إن تي في يبرنامج كنا عود دبل دقة مدة سو ماري إن wanda wahay aad badan mahadsan tahay adiga shaqaalaha SNTV ciid wanaagsan umada Soomaaliyeed meel ba joogtaan hanbaliyo 26 juulana soo dhaaftay iyo 2 July imikala joogo waxaan leeyahay aad baan u dhawaa aad iyo aad waxaan u maleeyaa inaad u soo tagtay inuu soo taagashay Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed meel ba joogaan adigoo la dabaaldegaysoo xaqdaada iyo qiradaada tusiisay umada Soomaaliyeed waxaan leenahay balaanid ku ka dhex baxo adiga iyo caawo waxaad haysaa mahadsanid maadaama 26 June ay markii ugu horeysay calanka Soomaali la taagay ee beerta xurriyadda Hargeysa laga taagay hees Hargeysa la yiraa ayaan u soo talagalay umada Soomaaliyeed
هذا الشمس فود يسفير عليه وحنو هيان هيس لدهو عرف يا نسيب عرف كان يا نسيب كان انت بالله وناجي امين ومده وحان لي هاي هذا جعل كدين عيسى سودة وارد السيدة يا ذي كان عرفت يا نصيبك عبر عن
ان عبد القادر محمود ولو يقان بلا ان اسغنا عاوا املينا انه هيس ودني نو سو تلغلي ان بلا ما هو رسخ كو سو دوينينا اس ان تي في يا برنامج كينا عاوا دبال دقه حريه الصومالي هديان دبايلورين عاود مالي نفتاي دوي مركان نور كاي داي Yufka uga sobahay Anigo nafaparan Naudi saudu gale Yeegu angarayo Harligaygo Yufka uga sobahay Anigo nafaparan Naudi saudu gale Yeegu angarayo Harligaygo Gladon, Anuka Ilashon, Ayahagatalian, Ahdiku Gumaria, Harligaygo. Pinanku Goladon, Anuka Ilashon, Ayahagatalian, Ahdiku Gumaria, Harligaygo. قف كستكار ديكا بالبحي أدونسي لجير سوما وغا لرسوما وغا قف كستكار ديكا بالبحي أدونسي لجير سوما وغا هرت سوما وغا Anfaagu inu unay Sawma oga biyaha kuombahay Sawma oga abahinat kuledhay Sawma oga Anfaagu inu unay Sawma oga biyaha kuombahay Sawma oga amahinat kuledhay Sawma oga Sinatay, sawma oga dahalawo weinatay Sawma oga isago inukuleay Sawma oga Abloga harinatay Sawma oga dahalawo weinatay Sawma oga isago inukuleay Sawma oga Sinatay Kur samata arligaygo Irbatka maridi karo Khoyare Bulshadan kuedo Wahse Kur samata arligaygo Irbatka maridi karo Khoyare Bulshadan kuedo وحادين عيقان بذيحة فريدة الشمس الفوض والله سبحانه وتعالى هدي لغا ريبعا وبرنامج كان ان قلبين تيسي يكشقين تيسال هذي ان شمس المركة اوه الرئيسة انقو كاقم هاد عليني ان سيدو قرق البضان ايه الاسم تي في عاو قرق هذا القوشة نقول لك تابي مدى صومالي دينا اللو ذاكتو وان كاقم هاد عليني اضام بذور المعان ان مركة اللي بعض بحان كلها ان هاي اسم تي في يوحدك سو دواتا برنامج انو دبال دكتو حرية الصومالية و مركز الدحر عاو محادي نو هاي سار ولا رنت هرهانا مارتي دانتي سار بيتونتان وحالها علنك بلولي يالها بلولي تاجيو بلو باشيغي رقو بلا نو اكفر دي اسما بلا اني يو اساقا سومالي دا ايو ودن كو يربان يا حفل ده سومالي اسلسو سمين جروني يعيدها مركز وحاوي بلولي انان داجيو ويا وان كومودانا هاي اييدي اووغي ايام حي اسكو برتاي
markaas heeskana munaasabadoodu way maadaa ayaga isku barteen iyadii awoogay waxay isku barteen talyaaniga markuu dhulka Soomaaliya ka kacay magaalada Luuq iyo bar dheere awoogay asagoo talyaaniga wuxuu sameen jiray wuxuu dhahay ruuxu dilmay midkiisa inuu iibsado weeyaan awoogay oo runtii lacag markaas lahaa oo 40 iyo xoogaasna jiray oo geel badan lahaa ayaa wuxuu yimid gabar timaha u tidcan yiin oo eeyso magaalada Luuq oo geed weyn hoos fadhida kasoo kuri gabar ay maxad u eeyso kasoo walaashay dhimatay hadii aan reerkaanaga u noqdana meedkiiba uuba uu maxay ahayd uu dhamaaday mana duugan karo awoogay Allah u naxariistay ayayday ayuu lacagtii maxay ahayd ka bixiyay fariskiisu ku qaaday wuxuu geeyayna wadankii ay deganaayeen magaalada dhaho maxay ahayd la dhafa faxadhuun ayuu geeyay oo gobolka gada ka tirsan markuu geeyay sanad kadib ugu doonay hadii laakiin ay ahaan lahayn in loo dagaalamo midnimo Soomaaliyeed awoogay ayayda ismaay baran lahayn markaas calanka ay ayaga isku barteen u dagaalamay in la bedelo aniga geeri baan ka xiga markaas blue leg daajay waya bilow baashigi rago ya markaas halkan waxa dhaha calan suubanow ama Soomaali baan ahay suuban
waxaan leenahay ilaahuu soomaali bugooda burcada soomaali ilaahuu soomaali meel walba ay joogto waxaad fahansiisaa in duulaan lagu yahay qofka soomaaliga ayay halku taagan yahay haddii taas qof walba oo soomaalihi uu ogaado dalka way hanan wayna celin cadowgooda agta hoostiisa allaha keliya barwaaqiya bashbash baan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto u rajaynayaa laakiin gaar ahaan waxaan xoog u salaamayaa hooyaday oo joogto magaalada lascaanood marka labaad ummadda soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa waxay wadaan dhalinyaro soomaaliyeed xuskii daraawiishta halginkii ay soo gashay daraawiishtu inay xusaan marka ummadda soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa meel kastoo ay joogaan inay gacan ku siiyaan xuska daraawiishtii halganka ay soo gashay waxaan salaamayaa dhammaan soomaali weyn meel kastay dunida ka joogaan waxaan u rajaynayaa insha allah inaan ilaahay barwaaqo iyo nolol iyo nabad uu siiyo waxaan kaloo rabaa inaan salaamo dhalinyarada soomaaliyeed oo ah 75% la yidhi soomaaliya waa dhalinyaro inay soomaalinimadoodii aayahooda ay ka tashadaan waxaan salaamayaa soomaali oo dhan meel kasta u joogto hambalyaana leeyahay maanta alxamdulilahi rabbi caalamiin xaflado kalena way soo socdaan kooda luuliyo oo ballansan baa jira hadda insha allah usocon hadii ilaahay iraado oo aan qabanqaabinayno haddana waa bilow meel badan ayay ka jirtaa kolayba xafladaha marka aada iyo aada baan soomaalida meel kasta u joogto u salaamayaa ciid mubaaragna waa leeyahay alxamdulilaahi antaa wadayaal barnaamijkeena caawa noo soo taxnaa ilaa 8 fiidnimo ay kasoo qayb galeen fanaaniin aada waaweyn oo ku nool waddankan ingiriiska ayaan intan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena oo caawa gusha inoo dhigtay walaasheen shamse fuud barnaamijka aan ugu dabaaldegaynay xaflad aada iyo aada qiimaheeda la soo koobi karan ahayd maalinta xorriyadda soomaaliya iyo maalinta calanka soomaaliya la saaray oo calan soomaaliya ciidda soomaaliya laga taagay iyo iidiyona iyadana hadda kasoo baxna soonka kulli iyadoo caawa isku jamlaysan xafladan quruxda badan sida ay walaashay gurigeeda u sharaxday barnaamijka oo idinkaga imaanaya waddankaas ingiriiska gaar ahaan magaalada london barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono oon insha allahu rajeynayno sanadkiisa in aan waddankeenii hooyo aan ku xafladay doono oon ku dabaaldegi doono oon kooda julaay iyo 26 June labada iyo iidaba aan ugu dabaaldegi doono ayaan rajeynaynaa barnaamijka waxaa idin la socodsiinaya aniga oo ah mareena axmed gowle dhinaca kaamirada waxaa iga saacidaya maxamed yare annakoo isku duuban soomaali maxamed iyo s n t v qeybtiisa london waxaan idin leenahay soomaaliyay gobonimadu oo waxaan la gada karayn sharaf iyo cise soomaalinimo sinaan iyo cadaalad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu